waxaan ciwaanka aad aragteen waa muddada harsan iyo xaggee loo socdaa. Dad badanaa ay weydiiyey ciwaanka muxuu yahay, isagaa rabaa inaan ka bilaabo marka. Maxaa keenay sababta ciwaanka aan u xulannay maxay tahay? Ciwaanka waxaan u xulannay laba sanaan joognaa dowladda federaalka ah, markii maaragtay mas-uuliyadda loo igmaday laba sano ayaa hadda ay ku dhowdahay maalintii madaxweynaha la doortay. Laba sano kadib waxaan isugu nimid xafladii caleemasaarka madaxweynaha Puntland ee la doortay. Waxaa la qabtay, saa ogtihiin, shirar hoose iyo kuwo koroba. Waxaa soo baxday in la yidhaahdo hal iscafiyo. Laba sano kadib waxaa soo baxday in la yidhaahdo Puntland gogol ha fidiso. Laba sano kadib oo lagu heshiisiinayo dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah madaxdooda iyo dadka kaloo siyaasiyiinta ah oo stakeholderska la yidhaahdo, in la heshiisiiyo laba sano kadib inay Puntland gogol dhigto. Macnihii waxaa waaye laba sano oo dhan hawshii loogu talagalay lama qabanin. Saasaa ku qarsan meesha. Haddaa la rabaa inta la heshiiyo la isla jaan qaado labada sano oo soo socota saysan nooga lumin, aan hawshii qabsanaan u baahanahay. Marka taasaa keentay inaan isweydiino xaggee loo socdaa. Marka waxaan rabnaa marka March la isku yimaado, dowlaha yidhaahdo bisha Maars Puntland gogosha dhigto, oo macnihii tusinaysaa miisaanka siyaasadeed ay leedahay Puntland, inay maanta iyada gogoshii Soomaaliyeed lagu heshiisiinayo ay dhigto dhigayso, waxaan rabnaa in labada sano harta ay naga khasaarin. Dadkeena xisbiyada waxaan ku wada hadalnay iyo hoggaamiyeyaasha siyaasadeed iyo xataa maamul goboleedyada, wixii dhacay inta xagga la iska dhigo fatrada dhiman ama xilliga dhiman ee labada sano, waxa laga raba dowladda inay si dhab u qabato. Marka taasaa xaggeen u soconaa ay ka imaanaysaa oday dad badan. Marka hoggaanka siyaasadda iyo dadka wax hoggaamiyaba sidooda nooce raba noqdaane, waxaa la yidhaahda visionka ama aragtida ama fogaan aragga. Hadduu qofka ka lumo, wuxuu ku mashquulaa si wax walbaba howl cusub inuu bilaabo oo isu yidhaahdo middii ay dadka rabeen waa tan ayaan markau wadane. Wuu ka noqonaya wuxuu leeyahy warugtan tii la rabay maaha, maalmo kaleoo haddana wuxuu gelayaa mid kale, maalmo kaleoo haddana mid kale gelayaa, maalmo kaleoo haddana mid kale gelayaa. Qofka marka waxaa ku dhaco confusion. Marka waxaa la yidhi haddii aadan aqoonin meeshaa u socoto, waddo walba waa mari kartaa, waddo walba waa ku geysaa meeshaa u socotid. Haddaadba aqoonin meeshaa u socoto, haddaad inaad kaalkacyo u socoto iyo inaad boosaaso u socoto aysan kuu kala xadidnayn, waddada rabtaad mari kartaa. Tan aada xataa las anagu waa qaadi kartaa, dhib ma laha. Marka directionka iyo aragtida waa muhiim. Oday waxaa la yidhi baadiyaha oo beer falanaya, yaa nin ku soo baxay, wuxuu yidhi adeer inaad itilmaamtaan rabaa, yaan badiyo inta dhigow soo istaago. Wuxuu yidhi xaggeed u socotaa maandhow? Markaasuu yidhi adaan kaa rabaa inaad itilmaamto. Markaasuu yidhi waqooyi iyo bari iyo koonfur kee u socotaa? Uu yidhi ale dadka reer baadiyaha beer jihooyinka wax lagu kala tilmaamsadaa moogtaa? Markaasuu yidhi midaan u socdo ma aqaano, beertiisiiyo fallinkiio ku noqday. Markaasuu yidhi adeer ma itilmaamtid? Maandhow wuxuu yidhi adeer tilmaam ma rabtid in lagu wadaa rabtaa? Uu yidhi anigana waqti kuuma hayo. Marka aragtida iyo visionka iyo meesha loo socdo waa muhiim. Dhowr jeeraad iga maqasheen war Soomaali haddaan nahay, waxaan ku heshiinaa jiro. Waxa aan ku heshiinay waa nidaamka federaalka oo guddoomiyaha iga horreeyay sheegay inay Puntland dadka ku baraaray oo ku miro dhalay oo ku caano maalay ay ka mid tahay. Soomaalida ku heshiisay federaalka. Waxaan ku heshiinay nidaam kali talisa, maadaama dalka uu ka tali jiro dhibaato iyo dagaal sokeeye la galay, in nidaamka siyaasiga iyo dastuurka uu noqdo mid dimuqraadiyana waa ku heshiinay, oo dadku ay ra'yigooda iyo taladooda xor u ahaadaan. Waa midda labaad oo ku heshiinay. Midda saddexaad oo ku heshiinay waxay ahayd awoodda in la qaybiyo aysan hal gacan ku jirin, oo dadku aleen waa deegaamo iyo qabaa'il,
in 4.5 ka hal xaq ma hayna leeyir markii la sameeynaayo waa hal saddexdaas maxaa la rabay markii dawlad kasta oo timaada ama hoggaan kasta oo yimaada saddexdaas la rabaa inuu ku sameeyo reform ama islaah ama dib u habeyn ku sameeyo federaalka xaggee looga sameeyo federaalka waxaa looga sameeyay waa la dejinayaa maamulka deegaanada caasimada dawlad goboladeeda awoodda inay taalo lama rabo waa inay deegaanka kiisa ugu horeysa ay gaartaa devolutionka ama maamul furfurida waa noocaas dawladda marka maxaa laga rabaa sharcigii federaalka inay dejiso dastuurkii waa yaalaa heshiisaa lagu yahay nidaamka federaalka laakiin sharcigii federaalka la rabaa in la sameeyo waxaa la yidhaahdaa administrative federal systemka maamulkiisa in la sameeyo oo deegaanada loo dejiyo awoodda oo aysan ku aruursanaanin garawe ama dhuusamareeb ama kismaayo ama jawhar ama baydhabo aysan ku aruursanaan federaalka in la daadejiya la rabaa maxaa laga rabaa nidaamka 4.5ka awood qaybsiga in laga dhaqaaqo oo hanaanka xisbiyada loo dhaqaaqaa la rabaa reformka halkaas uu jiraa oo dadku 175 dhallinyarada ah dalkan ee jaamacadaha ka wada baxay ee aqoonta leh ee raba inay aragti iyo mabda' wax ku taageeraan inay nidaamka xisbiga la hormariyo oo nidaamka xisbiga la sameeyo oo 4.5ka looga tallaabo hanaan xisbiya la rabaa demokraysiyeshanka ama nidaamka dimuqraadiga ee lagu heshiiyeyna in la dhammaystira la rabaa hay-adaha dimuqraadiga oo nidaamka dimuqraadiga uu ku dhisan yahay garsoorkii inuu madax bannaanaado baarlamaankii inay laanta fulinta iyo laanta maaragtay sharci dejinta ay kala madax bannaan yihiin niman dhallinyaro ah oo baarlamaanka ku jira maalin dhan waxaan ka dhaadhici waayay dowladda muxuu baarlamaanka u khilaafaya leeyahay baarlamaankeeda ku jiraan laanta fulinta iyo laanta sharci dejinta inay laba kale yihiin dadaan ka doodnaan in baarlamaanka ku jiro ma ku been abuurnaay marka in laamaha ay kala baxsan yihiin garsoorka oo madax bannaan yahay ya warbaahintu ay madax bannaan tahay bulshada rayidka ay cod leeyihiin nidaamka dimuqraadiga hanaankaas lagu dejiyo yaa la rabaa dowlad kasta laga rabaa saddexaa marka lagu qariyaa saddexdii lagu heshiiyey saddex lagu qariyaa rabaa cawada in kaga digo kow midda lagu qariyo federaalka markii la rabo in la dacniyo oo la diido soomaaliya dowlad xoog leh u baahan tahay lagu leeyahay oo dowladda xooggale say u taallaa waa mid dowladda dhexe gacanteeda ku aruursan taasaa la rabaa lagu leeyahay dowladda xooggale fasir haddaa dhahdo ma mid sharciga sarreeya ma nin qadaaga ama garsoorka madax bannaan yahaya ma mid warbaahinta xorta haya ma mid nidaamka federaalka awoodda baahsan tahay oo daadegsan tahaya ani dhowr jeeraan sheegay buulagurtaan ku dhashay markaan sekendariga dhameeyey shahaadada waxaan u doontay muqdisho baasaboorka waxaa loo doonayaa muqdisho wax allaale iyo wixii servis dowladeed oo dhan waxaan u doonanaynay muqdisho xataa telefishinka qaranka muqdisho ku ekaa markaan fasaxa baxnaan dhihi jirnay telefishinaan soo fiirsaday wax walba waxay santar u ahaayeen magaalada muqdisho awoodda dhan muqdisho ay ku aruursan marka nidaamka haddaad maqasho marka dowlad xoog ah la rabaa macnaheeda waxa waaye federaalka la diidan yahay waxaa la rabaa in awoodda hal meel lagu haysto waa midda lagu qariyo taas federaalka haddaad maqasho wadaniyad dimuqraadiyada lala dagaalaa wadaniyad haddaad maqasho waa nidaam dimuqraadiyada lagula dagaalaayo oo maxay tahay wadaniyadda waxaa lagu leeyahay madaxda qaranka waxa ka sheegin qaradaadkooda ha tilmaamin haddii kale wadani ma tihid keligii wadaniya la noqonaa marka maxaan hayna shabaabkii oo ahaa keligii islaam keligii wadaniya soo baxay marka waxaa la diidaa hanaanka dimuqraadiga in la diidaa la rabaa oo naqdiga iyo sida ugaaska sheegay si fiican u dhigay iyo nidaamka maaragtay xorriyadda ra'yiga iyo aragtida waxaasoo dhan hadda maaragtay dowladdii adduunka ugu weyneed ameerika nidaamka dimuqraadiga dhibaata haysata nin tarabdiya usoo baxay waa saan nationalista oo kuleeyahay qof allaali qofkii kasoo horjeedaana wuxuu leeyahay kaas muujeedin haa amerika inay greed noqoto kasoo horjeedaa
war america inay gareen noqoto cid ka soo horjeedo ma laha marka fiiri soomaaliya waa laga dhigayaa soomaali xoog leh soomaaliya weyn soomaali xoog leh annaga waxaan u naqaanaa soomaali sharciga taliyo dastuurka sarreeyo garsoorka madax bannaan yahay laanta fulinta iyo tan sharci dejinta ay kala madax bannaan yihiin saxaafaddu ay xor tahay dadku ra'yigooda ay cabbiro karaan afkaarta lagu tartamo suuqa aa soo dhigato fikirkaaga ilaahay muxuu yihi tacaalow ilaa kalimatin sawaa suuna hadal loo siman yahay taasaa rabna annaga nidaamka dimuqraadiga marka si loo caburiyo waxaa dusha lagaga saarayaa inaad tahay qof wadaniyadda diidan mid saddexaadoo na haysta waa maxay oo lagu qariyo waxaan waxaa waaye shirqoolka nidaamka la yidhaahdo tafsiirka shirqoolka afka carabiga waxaa lagu yidhahda dad badanaa carabiga akhristee nadariyat almu'aamara la yidhahdaa conspiracy theory ayaa la yidhahda ingiriiska maanta oo dhan waxaa laga sheekaynayaa hagardaamo nagu soo socota oo khatar ah oo ilaa iyo maraykan ka soo bilaabata ilaa iyo etoobiya isdaba haysata oo soomaaliya ku wajahan inna loo tashaday inna la shirqoolayo wax allaale wixii dhacaaba hebelaa ka dambeeya dowlad hebelaa ka dambaysa kooxdaasaa ka dambaysa ajnabiyaa ka dambeeya waxaasaa maanta oo dhan tafsiirkaas shirqoolka ah yaa la rabaa dadkii in looga mashquuliyo inay isku sameeyaan waxa la yidhaahdo self criticism inay ayagu isdhaliilaan ay dhahaan war maxaa naga qaldan waxaa la yidhi baraasiil iyo farqiga u dhexeeya jabaan waxay yihiin labadaba waa jabeen baraasiil markay jabtay waxay tiriyaa la yidhi yaa annaga na shirqoolay ilaa hadda meeshay fadhiisayaan na shirqoolay ku jirtaa laakiin jabaanka waxay dhaheenaa la yidhi xaggeen dhibaatada ka jirtaa xaggee annaga la anahay ay isweydiiyeen qofka labadaas loo isweydiinaa bini aadamka marna waxaa isweydiinaysaa yaa anii shirqoolayo soomaaliya inay saan ahaatay yaa ka dambeeya aa isweydiinaysaa markaasaa lagu leeyahay dowlad hebel inta waa qola habeenkii waxaa la qaata intaasoo macdana xagga waxaasaa lagala baxa shirqoolkaas nadariyada mu'aamaradaa laga shaqeeya laakiin ummadaha kale waxay isweydiiyaan xaggeen annaga dhibaatada ka jirtaa waana qur-aanka mid uu sheegay awalamaa asaabatkum ilaahi muxuu yidhi musiibatun qad asabtum milayha qultum annee haada xaggeen nooga timid oo markii uxud la jibiyey saxaabada ma ogtahay qul huwa min cindi anfusikum aa la yidhi problemku waa idinkaa la dhahay meel kale waxay kaga yimid badari adkaadeen uxudaa laga adkaaday idinka isfiiriyaa la yidhi eedda meel kale ha saarinin marka nidaamkaasna waa nidaamka la rabo in wax lagu shirqoolo oo dadka looga lumiyo itijaaha federaalka si kastoo loo yidhaahdo waa arrin maaragtay soomaaliya lagu burburinaayo waa nidaam qabiili ku dhisan waa nidaam lagu kala hadda waxaan aragnay in lagu caanamaalaayo oo dadkii bulshooyinkii maanta garowe jaamacdaanka ma dhisnaadeen dowladdaan uma dhisnaateen wasaaradaha ma dhisnaadeen jidadkan lama dhiseen aragteen waxaan dhan ma samaysmeen waxaan rajaynaynaa maamulada kale oo cordunka ah oo federaalka ku cusubna inay ku daysadaan ayagani oo dadku ay noqdaan nidaamkaas nidaam lagu caano maalo ou noqdo dadkii indhahooday ku arkeen laakiin ma rabno inuu regionalism uu noqdo oo gobolaysi ama saasoo u ekaado nidaamka marka baalansi garaynaya isaga oo inuu gobolaysi ku ekaado alleen dadkii moogta hadday puntland joogaan puntland uun bay arrimeeda ku egyihiin yaa tallaabsiinaya xisbigaa tallaabsiinaya nidaamka xisbiyada xisbiyada waxaa la rabaa xisbiyad muuno qaran national character le inay noqdaan oo qof reer puntland mid jubbaland mid galmudug mid maaragtay ku jiraan hirshabeelle kan koonfur galbeed xisbiyadaa markay isku gudbinaaya deegaanada deegaanada waxaa isku gudbinaaya nidaamka xisbiyada ayaa isku gudbinaaya xisbiyadaa waxay noqonayaan wixii isku gudbinaayey oo muunadda qaran abuurayay oo xataa haddii regionalismka xoogsamaago waxa baalansi garaynaaya waa nidaamka xisbigaa waa maaha awooddooda dhex lagu aruuriyay gacanteeda maaha taas maaha qalad waaye taas waxaa baalansi garaynaaya hannaanka xisbiyada oo lagu wada jiro oo loo dhan yahay oo la yidhaahdo inclusive politicska kaasaa wuxuu samaynayaa midka abuuraya inuusan federalismka gobolaysi noqonin oo national noqdo xisbiyada ayaa samayn kara taasaan marka rabnaa in hannaanka xisbiyada midka la xoojinaayo oo noqdo waxaan rabnaa marka
labada sano maxaa harsan wixii la rabo in la qabto xaggaan iska dhigayna waxa la rabo in la qabto maxaa ka mid a waxaa ka mid a ciidan qaran soomaaliyeed in la dhiso shirkii london uu ka soo bilaado waa ogtihiin markii la qabtay heshiiskii amniga lagu heshiiyey brasalisa la tegay haddana heshiiskii amniga haddana lagu heshiiyo mar kale oo marxaladda kale guurka amniga ah amisom in dalka laga saaro 2020 ciidan soomaaliyeed oo muunad qaran leh oo professional ah in la dhiso waa wixii layska rabay ma la sameeyey lama samaynin cawada ma qiimeynayno qof walba oo ogtahay waxaa kaloo layska rabay dastuurkii in la dhammaystiro dastuurka qabyada ah oo 12 sano qabyada ah in la dhammaystiraa la rabay oo awoodaha iyo sida loo qaybsanayo khayraadka iyo sida loo maaragtay sarajarka hanaanka dhismaha dawliga ah soo noqonayo in laga doodaa la rabay oo dastuurka la furfuro oo dadku ay ka doodaan oo bulshada loo soo bandhigo oo la dhammaystiraa la rabay maxaa la rabo kale ugu muhiimsan oo cawda raba inaa xoogga saaro doorasho qof iyo cad in la qabto doorasho qod cad maxay marka ahamiyad u leedahay labada sano marka waxaan rabnaa haddii laysugu yimaado garowe ama haddii la joogo bisha maars ama haddii federaal la joogo ama haddii maamul goboleed la joogo ama haddii hogaamiyaal xisbi la yahay dhammaantee waxaan rabnaa inaan ka shaqayno sidii loo qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah idinka naftiina lixdina lixdu waa ku daasheen odayaashii sidii loo dabaajinayo naftaa ka baxday sidii kursigii maaragtay 20 wiiloo ilmo adeeraa hadda meeshii gabdhaha waa loo diiday puntland waa la socdaa hantiina waa ogtiina 20 wiiloo ilmo adeeraa kursigii isku dilaysa oo waxa lagu kala sooci karaana aysan jirin because nin walba jufada ka dhashay karateria maxaa waaye waa inaad jufada tahay marka suldaankii isinkii ugaaskii boqorkii wax arabta dheh soo u kala saaraa wiilashaan soo u kala xigsada ma yaqaano soo ku kala saara ma yaqaano wax karateria lagu kala bixiyaa ma laha idinka naftiina waa ku dhibtooteen 4.5 waa lagu dhibtooday 2.5 waa lagu dhibtooday waxaan u baahannahay nidaamka furan ee xisbiyada ah haddaan loo gudbinin natiijada waxay noqon kartaaba inaan gadaal in loo noqdo puntland iyo gobollada iyo federaalkaba waa in hannaankii qabiilkaa laga gudbaa kaas waa lagu soo caano maalay wax haddii lagu soo caano maalay in la ag jooga maalo waa in horey looga socdaa haddii kale asagaa wuxuu keenayaa backlash asaa dhibaato keenaya intuusan dhibaato noo keenin kaniiniga ma ogtahay dhakhtarka wuxuu qoraa doosiye go'aanuu qoraa lama rabaa inuu kaa hadduu kaa batana waa dhibaato haddaad cuni weysana waa dhibaato marka doosiyeegii waa dhaafay hadda baashan waynagu badatay marka waxaan rabnaa inaan arrintaas aan xoogga wada saarno oo dee puntland daatihiina hormooda u noqotaan federaalkii saad soomaali ugu sheegayseen waa ka dhaadhiciseen waa in la qaateen kanna idinkaa liinka rabaa inaad ka dhaadhicisaan daadis waayaana xarunta halkaan uga furnay wadajir oo ugu horraysay hannaankii xisbiyada inaad nala qaadaan oo soomaaliya nala geysaa oo dowladdiina markii shirka la qabto u sheegtaan oo iyada ay fuliso madaxweyne kasta waa ogaa puntland waa ballan qaadi jiray laakiin hadda in laysku qabsadaan rabaaho farqaha laysku dhigo la yidhaahda haddaanan kaas la samaynin meel kale ma jirto marka maxaan rabnaa labada sano dowladdeenna federaalka waxaan ka rabnaa annagana aan diyaar u nahay inaan hortiina ka ballan qaadaynaa soomaali inaan kala shaqayno gobolladana aan ku wada hadalnay madaxdooda dowlad goboleedyada in sidii doorasho loo qaban lahaa laga shaqeeyo bal waxa kaloo dhan xagga noo dhiga doorashadii aan u baahannahay maanta ka bacdi marka waxaan rabnaa waxa laga hadlaayo madaxweyne maamul goboleed dowlad goboleed mid federaal mid prime minister xukuumadeed wasiir xisbiyo waxa laga hadlaayo sidii loo qaban lahaay doorasho qof iyo cod ah arrinta doorashadan looga heshii lahay dhowr qodobaan rabaa marka in la qabto madaxweyne xashaq waa ogtihiin madaxweynihii ka horreeyey madaxweyne hadda jira 2015 bartankeedii markii la maraya baarlamaanka hor yimid war wuxuu yidhi haddii laygu ogaay inaan doorasho qof iyo coda qabto lama qaban karo soomaaliya aan tashanno soomaaliya muxuu yidhi aan tashanno markaasaa waxaa la bilaabay broseskii ka yimid ergooyinka aad la socotiin soo saas maaha ha dowladdii 2 sano waa dhammaad asaga markuu 2 sano joogu saas keenay at least ummaddii u saraxooday waa hor yimid wuxuu yidhi lama qaban karo doorasho qof iyo codahe war wixii kaloo aadayno aan ka wada hadalno waa tii madasha la sameeyey waa ogtihiin waa tii marna xamar
marna kismaayo marna baydhabo marna garow lagu shirayay ugu dambeyntiina ay ka timid natiijada aragteena doorashada madaxweynaha cusub lagu soo doortay dowladdii hadal waa kala anahay doorashada ku saabsan waqtigiina waa gabaabsi waa socdaa waxay noogu maqan yihiinna ma ogin dadkiina ma leh warbaahashii qof iyo cod waa socon kartaa iyo ma socon kartana ma leh war waxaanaan taladan hal raadiyana ma leh maalin dhexdaas hal maro madaxweynaha wuxuu yidhi sharciga doorashada waa in isbuuc lagu ansixiyaa warkiis dib dambe looma maqan sharcigii doorashada meelo ku dambeeya ma naqaano walwalaana soo galay marka doorashadan ogaada ama puntland ha ahaato ama federaal ha ahaato ama galbeed ha ahaato ama koonfur galbeed meeshay rabta ahaatee waa inta yartaahoo political stabilityga xasilooni siyaasadeed oo la haysto waa kuraastan la isku badbedelaya iyo hanaankan yarkaahoo doorashada oo qabaliga oon ku soo caano maalno waay political stability iyo weyneed lama gaarin taas goormaa la gaaraa dadku markay qof iyo cod u soo baxaan oo qofkay rabaan ay doortaan xasilooni siyaasadeed oo dhab ah markaasaa la gaaraa baasha hadda waxaa haysto eliidka haysta weli eliidka waxaa la yidhahdaa qur-aanku wuxuu yaqaanaa malac malac yaa ayuha almalac u maqashan qur-aanka asagoo ku soo celcelinaya malaca la yidhahdaa waa madaxweynta haysta hadda xukunka ama isimada ama siyaasiyiinta ama xildhibaanada qoladaasa haysata wiilka dhallinyarada iyo gabadh dhallinyarada waxaa la leeyahay wiil baa hadda ii sheekeeyey niman dhallinyaraha dhowr iyo toban oo qarno iiga soo safray oo cawada xafladana fadhiyaha rajaynaya waxay dhahan dee annaga niman dhallinyarahaanahay waxaan la leeyahay madaxweyntii ma tihidiin go-aan ma lihidiin taladii waxba kuma lihidiin meelaan ka soo galna ma leh taladii dalka xisbiga waxaan u rabna waa saasay dhaheen nidaamka xisbiga xisbiga kaalinteenna yaan ka qaadan karnaa laakiin nidaamyadan kaloo socda waxba kama qaadan karnay dhaheen banaankaa lagu celiyaa ayagiiga hablahaba dhallinyaradii hablaha banaankaa lagu qoraa odayada iyo siyaasiyiinta waaweyn iyo waxaasaa waxa kala goosta ee kuraasta iyo waxa saas ah marka waxaan rabnaa annaga arrintaas in laga baxo dowladda membarkan waxaan uga baaqaynaa inaan kala shaqaynaan diyaar u nahay gobollada iyo dowlad goboleedaha diyaar u ah laakiin ajandihii doorashadaan ka rabnaa ilaa iyo may ama juun ugu dambaysna waa ka rabnaa hadday may iyo juun ajandaha doorashada keeni waayaan waxaan qirsanaynaa waxaan ogaanaynaa waxaan fahmaynaa inaan doorashona loo wadin inaan doorashona loo wadin dowladda federaalka juuna haysataa waxaan ka rabnaa inay dhahaan hanaankii doorashada xisbiyada badan waa kan haddii kale in maadeerayaalo soomaaliya tol haddaan nahay talo ma haynee hanaankii doorashada ha laga wada hadlo sida madaxweynaha hore u yidhi oo kaleba laakiin in laysku warqarsado ma yeeli karno doorashada waa in bannaanka la soo dhigaa waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo hadalkayga soomaaliya waxaa la dhihi karaa xoogaga siyaasadeed ee isku haya saddexan u qaybi karnaa in waa inta dowladda rabta dowlad dhisidda rabta soomaaliya dowlad inay soo noqoto rabta soomaaliya madax bannaan oo mida oo karti iyo dadnimo leh soo harto inay noqoto rabta intaas waa kala duwan yihiin dowlad goboleedyay leeyihiin xisbiyay leeyihiin madax hadda xukunka fadhisay leeyihiin kuwa horey u hayi jiray leeyihiin kuwa hadda usoo socday leeyihiin intaasoo dhan waxay rabaan sidii loo dhisi lahaa dowladnimada soomaaliya aragtidooda waa kala duwan tahay walow shaa allahu ilaahay muxuu la jacala ummad dadka halow ka dhigi lahaa ilaahay hal lagama dhigin soo midabkeenna iyo muuqaalkeenna u kala duwan aragtideenna u kala duwan dadkaasu waxay rabaan sidii dowlad soomaaliyeed loo dhisi lahaa laakiin waa kala aragti duwan yihiin anigu waxaan u aqaanaa xoogaga siyaasadeed ama stakeholderiska raba inay dowladda ay dhisaan dowladnimada soomaaliya maamul gobol siyaasiyiin kuwa xukun jooga kuwa hore u hayay intaasoo dhan qolana waxay diidan tahay dowladnimada soomaaliya oo waa dowlad diid nidaamkeenna ka duwanay wataan waa kooxda la yidhaahdo al-shabaab iyo wixii ka farac ama daacish iyo wixii xagka sii xiga nimankaasi dowladnimo soomaaliyeed ma rabaan haddaad warsata waxay ku leeyihiin waxaan rabnaa khilaafo islaam ah imaaro islaam ah war imaarada islaamka seed u rabtaa haddaad dhahdana kuuma sheegi karaan waxay ku leeyihiin soomaaliya waa loo siman yahay qofka waxaa muhima inuu muslim yahay jinsiyadu raba haysto soomaaliya lagama xigo war waa la kala xigaa adduunkan qoloba meelay leedahay deegaanay leedahay dowladay leedahay bal noo kaadiyo maya haddaad bakistaan ka timid haddaad ameerika ka timid haddaad muritaniya ka timid
soomaali ah muslimta waa dalkaagii aaminsan yihiin magaca soomaali afkooda sooma marno waa dhegaysan kartaan hal mar kelmadda soomaali iyo soomaaliya afkooda kama soo baxdo ereyga islaamka iyo muslimka isticmaalaan nimankaasna nidaamka hadda noo dhisan in la dumiyey rabaan waa dadka dowladda ka soo horjeeda iyo nidaamka dowladnimada soomaaliya qolada saddexaad idinka reer garowde ma taqaanaan annagaa naqaan markaa maqso joogno meel xaalan la yidhaahay degan yihiin international community waa layidhahda idinka ma garanaysaan waa u shaqayn jira hadda nin saaxiibkii aan la hadlayay waxaan idhi dhagacaantii xirxirneedaan soo marayo marmaran UN-ku u shaqayn jiraan garowe maa jiri dhagacaantaasaa lagu xarayn jiri lakin hadda nin iska socdo waxaan ahay xorow meesha u rabo mara qoladaas waa saddex maalioodana waxaa mar jooga marka niman saaxiibadee iyo annagoo meesha sadxigaa iska fadhino dabaysha iyo iska leersanayna shan iyo labaatankii bishii december ahayd waa christmas daygii yaa waxaa la riday firework burleerkan ciidaha la rido yaa xaalana laga riday markaasa waxaas maxay ahay markaasaa la yidhi awooda inay 25 tahay soo moogid waxaa loo dabaaldegayaa christmaskii marka waxaa igu soo dhacday nimanna halkaasay degan yihiin oo firework-oodii faamiladooda inta aadi waayeen meeshaan ku shiteen baashii haddaad xoogaa sii socoto xamar inta uga baxdani nimankii kalaa jooga oo shabaabka ahaayo dhahayo annagana waxaan rabnaa khilaafada islaamka inaan joojino intaanii kalena meel dhexaa isku bursanaynaa oo cariiri ah luuq dhexe ruuxaay ninka marka wasiiro ayla joogo wasiiro waxaan dhahay saaxiibadan maa u sheegtay sbacka inaan isku nabadgelino yarkaa cariiriga meeshaa dhexe aan ka wada shaqaysano oon isku dayno nimankaasna inaan iska bixino nimankaana aan iska celino aan ka heshiino mayow dhahay maya horta waa idinka in meel la insaaraha yidhi waa inaan iskafta naqaano oo wasiir ah marka annaga waxaan rabnaa soomaaliya waa saddexdaas xoog saddexdaas xoogaa is haysta anigu marka inta kale oo soomaalida ma saddexay igu jiraan intaasaa marka waxaa la rabaa in heshiis laga keeno dowladnimadii ay ka heshiiyaan hannaankii ay ka heshiiyaan sistamkii ka heshiiyaan waxaa meesha la aadi lahay ka heshiiyaan yaa la rabaa taasaan u baahnaa laakiin haddii ninkii xukunka ama talada yimaada uu ku fikiro qoladaas xalanaa dib u dhig wadaxaajoodkooda iyo qoladaanna u kaadiya bal intaan ka soo adkaa hadda u isdhaho afarta sanaa ka dhammaanaysa asoo waxba ka adkaanin soo u socdo uun halle cafiye ku soo dhammaanaysaa meel ma tegaysid meel la iska adkaa karo nimanka lubnaanta annagoo kaleeta marka halku dhig fiicanay ay samaystay waxaa la yidhahdaa laa qaaliba walaa maqluub nin adag iyo mid laga adag yahay ma jiro shicaarkooda waayaba annaga wadajir haddaanahay maxaa waaye is-ogol iyo isla guddoon maalintii shacabka soomaaliyeed inta dooda dareeraan ay cadka u dareeraan ay ku siiyaan voodkooda oo intaasoo malyan oo cod laguu tiriyo la yidhahdo hebelaa ku guulaystay mandatekii dadka wixii ka horreeyey inta ugaas iyo oga dhaqanku soo xulaayay baarlamaan 300 uu ku dooranaayo waxaa tahay legitimi sharciyo ma haysatid talada waa lagula leeyahay dhexda iska dhigee markaa soo daasho dowladihii soo maraya dhan saasay ahaayeen markay soo daalaan qaarna waa iska tagayan qaarna dhexday dhigaayan markay soo daalaan maalin kasta marka iskool wiido ma ka bixi karno qof intuu soo daalo yidhaahdo waa soo daalay wax laga bixi kara maaha dhexda in layska dhiga taladay ku fiican tahay la wada wadaago waxaan bogaadinayaa puntland inay isku keentay xoogagii siyaasadeed oo kala fikirka duwanaa kala aragtida duwanaa inay isku keentay waa bogaadinayaa waa horumar miisaankeeda siyaasadeedoo ku tusayaa inay gogashii nabadda dhigtayna waa bogaadinayaa inay dhul naba tahay oon iska maro meeshaan rabo biibito iyo kafateeriya iyo dukaan iyo meelaan tegin iyo baadiyaha intaba labada dhinac ee magaalada ma jiro anoonan cabsi dareemayna runtii oo xorah yaan maraayay waxaasna waa horumar waxaasoo dhan ka sii muhiimsan iyadoo ciidan ajnabiya qof ajnabiya joogin oo amisom joogin oo itoobiya joogin oo qolo kale joogin inay soomaali madaxdeediiyo inay ammaankeenna sugi karaanay ku tusaysaa inaan kalsooni siinna basay u baahan tahay inaan kalsooni siino ay u baahan tahay qodobka harsan oo doorashada ka harsan oon ka tegay waxaa waaye waa wadahadalka federaalka iyo walaalaheen soomaalilan laba sano waa xayiraya in la wada hadlay u baahan tahay wadahadalkaasna waa qasab inuu furmo oo wadahadalkaas dib loo furo waa laga maarmaan idinkana waxaan idinka rabnaa reer puntland haddaad tihiin arrintaas isku soo dhowaynteeda iyo arrintaas isku keenkeeda iyo arrintaas isku soo dumideeda
inaad ka shaqaysaan wanaaga. Dadka Soomaaliyeed waa inay wada hadlaan oo ay wanaag ku wada hadlaan. In lays dhaliileeyo ama lays dhiileeyo ama lays colaadeeyo waxaas wax weyn ma taraayaan. Annaga waa ka soo daalnay, mana u soconno. Waxaan ka ballan qaadaya dhinacaas inaan u soconin, laakiin wada hadalka iyo walaaltinimada iyo in laysku yimaado arrintaas waa arrin muhiim ah. Talada dalka indhaxda la dhigo. Waxaad ogtihiin dad badana laga yaabaa inaysan taariikhda aad u arag islaamka. Nebiga maalintuu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, saddex maalinay saxaabadu waxay ka doodayeen sida laysku xukumayo cidda wax xukumaysa. Nebigana lama aasin, aaskiisa dibaa loo dhigay. Muhaajiriin iyo ansaaray isku qabsadeen. Waxaa la yidhi talada hakaa noo dhiga, negosheeshinaa bilowday. Nimankii muhaajiriin waxay dhaheen dee annagaa iskale talada, nimankii ansaarna xaggee tala kaleedii talada annagaad noo timaadeenoo inay marti gelinayo meeshaan joognay seed ku yeelanaysaan yay dhaheen. Dood minnaa waxay dhaheen amiir wa minkum alwasiir, xataa negosheeshi halkaasuu gaaray. Ilaa markii dambe laysku raacay in taladii loo dhiibo sayidina Abuubakar, ogolaasho dadku ku yimid iskama imaanin. Asaga markuu geeriyoo rabay leen geeridiisi waa yaqaanay, wuxuu yidhi inay dardaarma, wuxuu u dardaarmay sayidina Cumar inay talada ay u dhiibtaan. Waana ka ogolaadeen, laakiin dadkii wuxuu yidhi anigu waxaan leeyahay soo jeedinta, laakiin ogolaashaha idinkaa iskale. Way ka ogolaadeen. Sayidina Cumar dee waad garanaysaa masaajida lagu dhex dilay, fursad ma helin oo dadka oo dardaaran iyo wax ugu gudbiyo. Guddiyaa la saaray oo laa todoba qofoodaa la yidhi dadka soo weydiiya waxay rabaan. Waxaa la kala doorinsiiyey markaas Cali iyo Cuhmaan. Dadkii Cuhmaan ay doorteen. Cuhmaan markii asana waa la dilay, waa la socotaan sayidina Cuhmaan soo kitaabkiisa akhrinaya la dilay. Dadkii markii dambe waxay caleema saareen sayidina Cali. Waxaa la yidhaha markii nabiga calayhi salaatu wasalaam hanaan mucayan ah iyo qaab mucayana saas yeela ma dhihin, asoona kala dardaarmise isku xukumayaanu nabiga geeriyooday, mana ahayn inuu moogaa ee dadka u daayay. Marka waxa ugu muhiimsan waxaa waaye bini aadanka waa inay talada ka heshiiyaan. Haddii talada laga heshiiyo oo sida laysku maamulaayo, sida laysku hogaaminaayo, sida laysku maaraynaayo, sida loo baratamaayo, sida xukunka iyo talada loo qaybsanayo, haddii laga heshiiyo, xasiloonida iyo horumarka markaasuu imaanayaa. Idinka marka hadda ree Puntland tihiin waxaad haysataan xasiloonidaas, laakiin waxay rabtaa in shacabka laga qaybgeliyo oo dadweynaha loo dejiyo. Midda aan rabno inaan kala shaqayno, nagala shaqaysaan oo hore aan u wadno waa nidaamkaas xisbiyada. Waxaan ku ballamaynaa inaan dib loo noqon, inaan 66 lagu noqon, inaan odan lagu noqon, inaan 4.5 ka gudubno. Nidaamka xisbiyada inuu noqdo legasiga soo socda ee hoggaan iyo madax iyo Puntland iyo Soomaaliba aan ka wada shaqayno. Dowladda waxaan rabnaa federaalka iyo madaxdeedani waxa aan ka sugayno wax kale maaha. Hadda howlihii kale oo dhan waa iska dhaafnay. Waxaan rabnaa doorashadii sida loo qaban lahay iyo hannaankii ku dhici lahayd iyo sida doorashada tahay inay soo bandhigto. Idinkana waxaan ka rabnaa mas-uul kasta Soomaaliyeed oo maqlaaya arrinta doorashada in laga wada hadlo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.